بسم الله الرحمن الرحيم عاشق واحد أنا كبر أنا إن أنا دريف تفكر هذا أنا جو أديكسين أنا فاست برينسيبل لابد سؤال أنا بحين ده سؤال أنا كواد وحن لي ريفكشن بين الأشياء وإكس سكوير فكشن ككن بسيكن تيجي إكويشن جيسي وحريق ده توصلني بلوجة إكويشن كهدي وين معي لاين والبوح اللي هي إكويشن وحن الله درا مركز إن الرادينو دريف تفكر واه فكشن كي أنا كوهر لهين slope ka tangent ga mahriiq la gudud ka marka first principle maadaama adigsan la yiri formula diwan soo qoranayna wa ku bedbedelayna kaliya marka ogorayn waxaan sameynayna qaybta fudud baan soo qaadanayna h oo kale sideedii ahaanaysa f of x wa function ki lagu siiyay f of x wa x square wa lagu yiri sidaa marka f of x tan waxaan ku bedelayna x square qaybta hore marka ah f of x plus h waxa sameynaysa meeshii x ta ahayd bracket ka u fiirso meeshii x ta ahayd ba waxa ku bedelaysa x plus h marka x ta tan la siiyay waxa ku bedelataa x plus h waxa sameynaysa marka inta x plus h ah soo qaad oo waxa ku bedesha booska x waxaana qolaysa marka x plus h ba booska gelisa kadina waxa sii saarmay square waxaana qolaysa x plus h whole square waxaan inta ka dambeeyay marka algebra way maadaama polynomial ay tahay oo tib xaalad ay tahay waxaan eegsanaynaa identity ee polynomial ka annagana booska y hadda waxaan noogu jira h ku bedbedel un marka waxaan ogaanaysaa x square waa sidii way x square plus baa dhahaysa 2xy halkan dhihi lahayn waxaan dhahaynaa 2xh okay plus y square halkan dhihi lahayn y da booskeeda waa h waxaan dhahaysaa plus h square qaybta kale waa sidii soo qaad shaqo uma baahna minus x square over h halka wax kaaga muuqda marka x square kan laba xabba ku jira labada calaamadoodu kala duwan yihiin isla baxayaan marka isla saar labada waxa halkaas ara noo soo haraya marka 2xh plus h square halka marka qaybta sare hadda u fiirsato common factor baa jira oo labadii tabiix waxay wadaagaan h bay wadaagaan sida marka h baan bananaanka u saareyna hadii h bananaanka loo saar marka qaybta hore waxa ku soo haraya 2x qaybtana waxa ku soo haraya h ana waxa h bananaanka loo saaray 2x plus h h ta tan sare iyo h tan hoose isla baxayaan waxa noo soo baxaya marka 2x plus h booska h waxa ku bedelaysa 0 yani waxa distance ee labadii point u dhaxeeyay baan u baabi'inay oo secantiga iyo tangentiga haddeer slope koodi waa isla eg waxaan ogaanaysaa marka derivative-keena 2x yani waxa weeye marka slope-ka tangentiga kan waxa lagu helayaa 2x su'aalaha labaad horeyn qaybta fudud soo qaado eshatan f of x waxaa noo hadheer x cube sida tii hore kale waxaan sameynaynaa marka booska x ah waxaa ku bedelaysaa x plus h kadibna cube kii baa saarmaya iyadana waa polynomial identity-yadii baan adeegsanaynaa ee algebraic expressions-ki goorta la cube kii la cube galay formula-daas aan ku helaynaa waxaan sameynaynaa marka meesha way ku aragto in h ku bedel inta kala waasiyadii wey waxaa lana horta qaybta aan ka shaqaynta u baahnayn inoo soo qaad intana shaqa u baahan marka tabta taa raac x cube ee noqonaysa marka hore lagu daray 3x square halka y dhihileen baa h niri plus 3x h square ee noqonaysa plus y cube halka dhihile waxaa dhahaysa plus h cube waxa inta ka dambeeya simplification marka labada x cube ee xabada horeysa ee u dambeysa calaamadooda kala duwan isla saar qaybta sare intaas ay noo soo harisa common factor baa jira common factor ka h ta balanka u saar horta banaanka u saarta qaybta hore tabiixda hore h ta baxaysa tan waa maxay h baa ku hartay tan maadaama h cube ay ahayd hal xab banaanka loo saaray h square ay noqotay labada h isla saar marka ta sare iyo ta hoose booski h baa waxaan ku bedelayna 0 labada tabiix ee dambe 0 ay noqonayaan waxa ku soo haray oo kaliya 3x square wa derivative ki aan raadinayna way function ka hore x cube waxay metelisa wa equation ki line ki ama secant ki way toosna 3x square tan wa function ki lagu heli lahaa slope ka tangent ga habka aanu soo marnayna waxa loo yaqaan differentiation talaabooyinka dheer aan soo qaadnay differentiation way
function ka uddan bay no soo baxay 3x square waa derivative ki aan raadinayno weeyo marka halka waxa ka dareemaysa marka mar walba power ku sii weynaadaba ka shaqeynta way sii adkaanaysaa way sii ballaaranaysaa way sii daba dheeraanaysaa sidaa marka waa in la helo xal gaaban ama wada ka gaaban maxay la xisaabta sideedaba waa in wax la soo gaabiyo weeyo marka hadda u fiirsato labadii u dambeeyay aan ka shaqeynay goortaanu x square aanu derivative ki raadinayno oo first principle aanu adeegsanayno waxa noo soo baxay derivative ka inuu yahay 2x x cube goortaanu xignayna waxay noo soo baxay in xigsintu ay tahay 3x square halka marka goorta u fiirsato su'aal walba iyo jawaabteeda hab gaar ah bay socotaa powerkii saarna baa wuxuu yahay wehliye ama horgale haddii kanoo kale x square 2 baa saarnayd haddana goorta aan xignay 2 baa horgale ah powerkiina maxaa ku dhacay 1 weeye hadheer macnaheedu hal baa laga jaray weey tan sidoo kale x cube goorta ahayd powerku 3 buu ahaa horgale waxa uu ah 3 powerkii 3 buu ahaa wuxuu noqday 2 macnaheedu waxa weeye hal baa laga jaray sidaa marka mar walba aan xignay shay power uu saaran yahay waxaan sameyn doonaa inaan powerkii soo qaadno aan horgale ka dhigno kadibna aanu powerkii halka jarno tan sidoo kale 3gi waxaan sameynaynaa horgale ka dhig 3gi halka jar 2 baan noqonaysaa marka mar walba derivative lagu diro power rule kaas baan adeegsan doonaa casharka soo socda ah halkii aanu ka adeegsan lahayn first principle wala adeegsan karaa laakiin wadada dheeraanaysa maxaa ila dheer x cube goorta ay u kale waqti dheer baan u qaadatay hadii x to the power 8 ay ahaan lahayd ka waran way ka sii dhaaranayn lahayd ama jawaabta lama helayn wax adag bay noqon lahayd casharka halkaas uu ku eegayay هذا وبالله التوفيق.